Aldı kıvasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu wa salam merk sel dunga ke jutan YouTube channel ka daun ni sama wala kal biga. Official data box sel nuku ris fadlan subscribe no sar. Ala ma santa. Ada harno gutene. Si joga. Welcome back with another video. Akhyarta sida ciwaan kor soo taa muqal keen waxa waaye another challenge. Mudu challenge maana sameenin. Ujeedin. Wani kaga maad cilina kulta oxygen ku ima challenge gan. Barada fada soo qabta haa waxa waa challenge gan raba in la sameeyo. Biya meshan noogu jiro. Biya sa u jeedan waa. Ay dan biya ya wax dhameyn kar ma walaa. Bismillaah. Marka biyahan sida u jeedan waxa lagu cabi doonaa mudu adiga hal daqiiqo. Hal daqiiqo. Ha, hal daqiiqo dabri sidoo haa waa 10 dollar misku saaran. $10 baan qaadanayaa. $10 waa calaame, waxbaha wili. Marka $10 kan anaa warqad aan muujin laakiin by telephone waay, marka saaxiibtu ma fahmtin anaga waxaanu waxa waay. $10 kan banaankiisu ku dhacay iska dhaaf. Marka halkaan daqiiqo biyaan lagu dilaa, marka waa maasintiin kulli tocodsiin ku imaadaan qalkan. Bay idin kor dhaceyno, marka xoolaanu qosinayaa hadii lacag la marko 2 3. Ee, aniga waxa xishoon yahay ninkan de baahay sanu xalaan. Walaal aan idin awal nasiib yahay qaan. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Bilal, tamam doğru da herkes ünlü. Ah! Aldı kıvasa. Ah! Tabaka, ne de tolu o kadar mı öke? Vallahi Bilal, o gün diye, koy ilo mülü mü gerdin? Bir, aple mürü hani. Bis. Mu ku jiraani? Cid wada ka tamaan ka wada ku gelinay. Bis oo yaan bis. Barta bajalla bartis ku cilmi leelno. Bartis oo cilmi. Yaan jid ma shuwa kan. Niki da kana cabi kara. Ana xisa wa fuudiyo ma kor fuudi. Allah Allah. Ana naamu ala xbana anti. Baa butin isbe. Ma bis. Bartis oo yaa kan fan asxaabta u jeedin toban kan wa cul. طبعاً قاعد نلف طول ليه زي ما عصام جدي أنا حتى أنا حتى محفوظ مالين لكن محفوظ ما رك أو أنا أصحابنا كل تو أدرس أدرس ودي كتير أنا كتير موقع صفرة صفرة دان جيان صدي جواي على دقيقة لو تدري باشان على دقيقة سبعتن ستة دقيقة حتى من الوعي الكرة والله نك هدي دو بينا كي من وجدين حتى إن مدة أنا جالن جمال مخصوص من جالن جيان أوي على عن دقيقة يركه إسكفني جاي إذا كان إذا كنت تلقاني إن شاء الله تعالى دان جيدي أنو تقانين أو هل كان لولو سوف بيسناي ويسوس علان ويسوس علان إن شاء الله تعالى مركا ومقالدين داوضا وحيدا كما عندنا سيدا نو حرنتين مروا بانو تاقر سنتين أو كومنتي قروح دان نو سوف قرتين هذا وحاوة إسان وقسي قروح بانان دون إن شاء الله تعالى هذا ها عرفت كان وحاوة إن شاء الله سيدي عادي عادي يدو قصر كبرنا فني إن شاء الله كينا إن شاء الله دولارة مركا إنا وقتي كاد بنا مروا مركا هيا اللهم على سعد فهم أقصو الله ونا جانب كان وراق البيع اليوم هذا وما سنتاي een asxaabta u jeeda rafaadka wax loo maro in dirtiin waaye een like asxaabta waxa kaam dhimeeso akum committee ka sii bixso kaam dhimeeso signature grant inta ani maqalkay muuqay taqaano waxa leeyahay waraaqaha qalbiga halkaan waa igeel kartaan een mar walba ku xirnaan leeyahay een hal subscribe ala saar subscribe kana waxba laga baqiin meesha cabdi madow ka dhiga aa meesha iniga dirtiin anaga waxaan u sameynayna iniga inaan wax natiina ان شاء الله تعالى وقت من يكسعون المقارنه قاعد استمر ان شاء الله تعالى وحنا بلنا مقارنه مقارنه سيزي احمد النوت ذي انا ما سنتين